بروفيسور دكتور صالح ايدروس ناصر او كميد اها دقاتيرتي ايغو وناغسنيد اي دنكا قليمدا اي كول جلي جيرتي اسبيتالكا ديفير دوغانا سودان سنه كديب دلكا كوسو لابتي ايا لو سميي مناسبادن سو دوينتا اه او اي سو قبان قابيين اوروركا دقاتيرتا سوماليهد تاسو اي كا قيب غلين مسؤولينتا اوروركا خيلوانا كاترسن لبدا اقل اقويانو اي قيبها كلا ديوان اي باهدا عافيمادكا gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed Dr. Luul Maxamuud Maxamed oo furtay munaasabadda ayaa sheegtay in dhaqaatiirta cusub ay dhiirigelin u tahay la kulanka Professor Saalax Eedruus oo waqti dheer dalka u soo shaqeynayay kulankan ujeedadiisu ugu weyn maanta waxa waa inaan soo dhaweyno Professor Saalax Eedruus Nasir oo ah macallinkii noo dhigay surgery-ga ahaa dadkii surgery soo bilaabay marka laga soo tago Dr. Munasir qofka ku xigay ah professorka aadan soo dhaweynayna waqti badan wadankan soo shaqeeyay waxaan markale u mahadcelinaa professorka oo muddo dheer wadanka ugu ma maqnaay inuu soo noqday yimid inuu arko dadkii oo barisamaadkii wax isla soo barteen ku isla shaqeeyeen waxaan u maleynaa fursad qaali ah waa dhaqaatiirta cusubna waxay u tahay inay arkaan professorradi wadankan wax ka dhigi jiray juhdiga soo galiyay cilmiga anaga aan hadda wadano dadkina soo baray marka waxaan leenaa jazakallahu khair qaar ka mid ah dhaqaatiirta iyo mas'uuliyiinta ka hadashay munaasabadda soo dhaweynta ah ayaa ka sheekeeyay taariikhda iyo waxqabadkii Dr. Saalax Eedruus Nasir oo ka mid ah dhaqaatiirtii ugu wanaagsaneed ee qaybta qaliimada ee dalka aniga bradweyna ka imid oo elementary school ku soo sameeyay ayaan saalax ku kulanay xamar oo intermediate wasla bilaawnay dugsigii saraan isla dhiganay jaamacaddan isla dhiganay laba bero isku xigta ayaan jaamacadda ka qalin jibinay roob kambeynadii dalka laga sameynayo dhammaan ka wada qayb galnay jaamacaddii baan macalimiin ka noqonay assistant ka noqonay jaamacaddii aan ka noqonay ardaydan soo saarnay waa kuwan biday iyo ragga meeshan fadhiya u badan marka annaga waxaan qabaa aniga Saalax waajibkeenni dalka uu nagu lahaa waa gudanay professor Saalax Eedruus Nasir waa macalinkeenni weeye marka laba qaybood buu ka tirsanaa baada tacliimta ran buu ka tirsanaa baada wasaaradda caafimaadka buu ka tirsanaa marka runtii aniga waxaan ku soo dhaweynayaa magaca baada tacliinta sare oo professorka qayb buu ka ahaa macallinkeena ahaa waxaan soo baray runtii aad baa maxatay arrinaan qiyaasi karin ayaan mataqaanaa farxad baan dareemaynaa professor Dr. Saalax Eedruus Nasir ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen baada caafimaadka wuxuuna kula dardaarmay inay mar walba isku duubnaadaan sida ay soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin waqtigii aan horey aan joognay intaas ma haynin dad yar baan ahayd sida aad u maqasheen laakiin waxaa xoog aan saaraynay waqtigeeni iyo cilmigeeni inaan ku isticmaalo sidii dad weynaheni aan wax u taro waxaan ujeedaa in la xoog saaray curative joo daaweynta cudurada kaliya marka amay naga baxsanu haysaa adii preventive ay si gaabinayso ayaan u jeedaa marka aydana waa in xoog la saaraa gudoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare professor Ismaan Maxamuud Dufle ayaa soo xiray munaasabadda Dr. Saalax yaani dreamkii lagu riyoon jiray waa rubowday oo ah maalinta aragtaan bahda caafimaadka oo kobacday oo runtii isbitaalo badan la furay oo qaliin badan la sameeyay oo waxyaabo badan la sameeyay maanta runtii waa joogtaa alxamdulillaah dhanno ilaah ku soo gaarsiiyay maanta magaalada Muqdisho waxaan dhan aad arkaysaa waa dhaqaatiirtii oo maanta jaamacadaha kala duwan ka soo baxay iyo tii ummadda idinka macallimiinta ka ahayd gabagabada munaasabadda ayaa shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay professor Saalax Eedruus Nasir iyadoo dhinaca kale loo aqoonsaday xubin sharafeed aan dhicin oo qayb ka ah ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed Habib Ahmed Ali warbaahinta qaranka Muqdisho